magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil ayaa xukuumadda uu waqtigeedi dhamaaday oo kaashanaysa maamulka dawladda hoose ee degmada berbere ayaa xilligan kala guurka bilowday inay meelihii danta guud ahaa amaba hantida dadweynaha inay cid gaara siiso xeryaha ciidamada ee ku yaalla madaarka caalamiga ah ee magaalada berbere agtiisa ayaa waqtigani ay ganacsato gaari dayradkii ugu dhaadheeraa ku xeerteen iyada oo aad arkayso guryihii ay ciidamadu geli jireen waqtigii soomaaliya uu gebi ahaanba cagaf la geliyey kadibna lagu saydaray dayrar dhaadheer telefishinka sab t v oo saakaarooryadii hore booqday meelihii uu boobkii ugu badnaa ee ay xukuumadda madaxweyne siilaanyo ee waqtigeedii dhammaad ay ka geysatay ee welibana dhinaca dhulka waxaana goobtaasi ka muuqday oo ay indhahaygu qabanayeen boobka baahsan ee dhinaca dhulka ah ee lagu saydaray meel kasta oo dan guud ahayd dayrar waaweyn waxaana ka mida goobahaasi la qaatay ee dadka gaarkaa la siiyey hangaradii dowladda waqtigii dowladdii soomaaliya cuntada la dhigi jiray ee ku yaalay magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil waxaana shacabka reer berbere ay isha ku hayaan tallaabada uu madaxweynaha cusub muuse biixi cabdi uu ka qaadi doono hantida dadweynaha ee sida gaarka loo lunsaday qaar ka mida qoysaska danyarta ah ee deggan magaalada berbere oo telefishinka caalamiga ee sab t v u warramayey ayaa sida fiinta uga qayliyey maayarka magaalada berbere oo ay sheegeen inuu ku haysto dhul ay lahaayeen waa sida ay hadalka u dhigeene dhulkaasi oo ku yaalla raasiga magaalada berbere oo dhowaan ay xukuumadda madaxweyne siilaayo ee waqtigeedii dhammaaday ay cid gaara siisay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa halkan waxaan ka sheegayaa dhul boobkii ka dhacay magaalada berbere halkan aan joognaa waxa weeyaan xeebtii dhinaca ka xigtay wuuqooyi meesha laidhaa nagfiishta waxa uu ahaa dhulkani bannaan waad arkaysaan iminka waad u jeedaan ilaa b b sida ilaa raasiga waa la leeyahay baa la leeyahay intii cabdishakuur meesha joogay ayaa dhulkana la boobay waxaan sheegaynaa halkanaan maanta taagannahay waxaan ahayn dad iskaashato ah oo uu siiyey 10 sano ka horeen ninka loo idhaahdo maahir siciid ayaa halkana siiyey waana lagu qabsan sharcigii oon haysano ayuu maayarka ina cidda nagu qabsay cid alle cid kaleona hortaaga ma jirto waad u jeeddaan dhulkani bannaan buu ahaa magaalada inta ugu badan cabdishakuur isagaa dhulkan leh qaar mulkiyadahoodii uu dad kale ku qoray oo si dadban ah ayaa uu leeyahay deerkan isagaa leh halkaa isagaa leh meelo badan oo kale uu leeyahay halkan waxbuu ku leeyahay halka saar baan kala soo bixi jirnay halkan waaba baa nooga dhisnaa qalabka lumaysi baa noo yaallay waa nalaga dumiyey intaasoo jeer waa nalaga qaaday haddana anagu amniga annagoo ilaalina baanu taagnayn intaaba maasha alla weye maanta haduu muuse biixi joogo waxaan leenaa arrinkaasi degdega wax uga qabo assalaamu calaykum waa raasigii dekedda annagu waxaanu ku hayn markii hore ganacsataanu ka hayno dee laashlayaal baanu hayno waanu degreen wasoosaar baan kalasoo kala bixi jirnay laakiin waxa weeyaan markay dowladdii leedahay waxaanu siinaynaa dad gaara oo waxaanu siinaynaa dee idinku uma qalantaan oo danyaraa tiino baddan iyo waxaana ku beeraysanasane dad lacag loo dhisaa la siinaya marka la leeyahay halkan waa meel dowladeed oo dowladdaale dekeddaana u baahan haddii la leeyahay dekeddaa u baahan oo dowladdu ay na leedahay annagaa u baahan oo dowladdaa u baahan oo dekeddaa loo dhisayaa oo wax loogu qabanayaa waanu ogolahay laakiin in ciddin anaa u baahan oo meeshii isagaa u baahan oo dhisanayo rabo oo isagaa nagu haysta dee cid la leeyahay oo kale waa nagu haystaana ma jirto isagaa nagu haysta inaa ciddin baa nagu haysta waxaasoo hareeraa naga xigo dhamada isagaa leh amba qaar dad gaaraha si dadbanha u siiyaanba isagu ee isagunbaa leh laakiin halkan waa meel dekedda waa dekeddii waa raasigii dekeddaaba degayso oo waxaa u baahan tahay in dekedda loo wax loogu qabto oo loo dhiso oo laga qodo dekedda ay wax loogu qabto laakiin in la siiyo dad gaara oo ay yidhaahdaan marka iminka dowladdii oo sii socoto oo sii degaysa markay ogaadeen oo ay yidhaahdeen ka gaadhsiiye inay doonaan inay ka gaadhsiiyaan madaxweyne muuse muuse biixi mudane muuse biixi waxaanu leenahay si deg dega wax uga qaba dadka si deg dega nooga qaba annagana si deg dega uga qaba dalkana si deg dega uga qaba dadweynahana guud ahaan magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil oo u badan goobo ay dowladdu leedahay ayaa waqtigan uu ka dhacaya boobkii ugu badnaa taasi oo loo nisbaynayo inay qaadanayaan wasiirro hore uga tirsanaan jiray xukuumadda madaxweyne siilaanyo iyo welibana ganacsato gacasaar lale cabdiraxmaan maxamed cige telefishinka caalamiga ee sab t v magaalada berbere